iyo qaranka qortaga lacag dhaqida iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada National Anti-Money Laundering Committee NAMLAC go'aanno soo baxaya maanta oo taariikhdu ay tahay 14 Febraayo 2023. Guddiga qaran ee la dagaalanka lacag dhaqida ee ka hortaga maalgelinta argagixisada oo marka la soo gaabay magaceeda loo yaqaano NAMLAC markii uu arkay heerka ka hortaga lacag dhaqida ee maalgelinta argagixisada markii uu arkay waajibaadka shaqo ee guddiga markii uu yaqiinsaday inay waajib tahay in ilaha dhaqaale ay ka faa'iidaysan karaan qawaarishta laga hortago lana arkayo dadaalada dowladda ay ku xanibayso tubooyinka iyo marinada dhaqaale qawaarishta markii uu garwaaqsaday dagaalka qawaarishta al-shabaab iyo dhammaan argagixisada dalka ka jira ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud markii uu dhagaystay jihaynta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee soomaaliya guddigu wuxuu soo saaray go-aanada soo socda guddigu waxa uu muwaadiniinta soomaaliyeed ku wargelinayaa inay ka fogaadaan tallaabo kasta oo caawin karta qawaarishta gaar ahaan dembiyada lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada waa dembiyo waaweyn si waafaqsan qodobada 2-3 ee sharciga ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada qodobka 2 dhammaan shirkadaha dadka ka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha waa inay iska diiwaangeliyaan isla markaana ogolaansho ka haystaan wasaaradaha hay-adaha ku shaqada leh iskuna diiwaangeliyaan muddo 3 usbuuc gudahooda oo ka bilaabanta maanta oo taariikhdu tahay 14 bisha Febraayo 2023. Ciddii aan isku diiwaangelin muddadaas waxaa laga qaadayaa ciqaabaha ku kusan qodobada 28-29 ee sharciga ka hortagidda lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada iyo qodobka 372 ee xeerka ciqaabta soomaaliyeed kuwaas oo kala ah ee xabsi ciqaabeed b ganaax lacageed 3 xayiraad safar d kala noqosho shati ganacsi iyo e in laysugu daro dhammaan ciqaabaha kor ku kusan qodobka 3aad dhammaan shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya adeegyada lacagaha caymiska iyo sariflayaasha lacagaha qalaad waxaa la farayaa inay isku diiwaangeliyaan muddo 30 cisho gudahooda iyadoo tallaabo sharci waafaqsan laga qaadi doono cid kasta oo aan diiwaangashanayn 4 guddigu waxa uu farayaa hay-adaha maaliyadeed bangiyada xawaaladaha iyo shirkadaha bixiya adeegyada lacagaha mobilada inay ku soo gudbiyaan warbixinada ay warsadaan hay-adaha ku shaqada leh sida FRC iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud muddo 24 saacadood gudahooda ciddii kusoo gudbin weysa warbixinada muddadaas waxaa laga qaadayaa tallaabooyinka ku cad sharciga ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada dhammaan qareennada iyo notaayooyinka shirkadaha iyo dadka ganacsada dhulalka iyo dhismayaasha real estate companies real estate agents macdanta iyo dhagaxyada qaaliga waa inay FRC uga warbixiyaan dhammaan dhaqdhaqaaqyadooda looga shakiyey inay xiriir la leeyihiin qawaarishta si degdeg ah si waafaqsan qodobada 5-4 ee sharciga ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada 6 bangiyada xawaaladaha iyo shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada aan shati ka haysan bangiga dhexe waxaa lala tiigsan doonaa sharciga hay-adaha maaliyadda 2012 soo baxay iyadoo dabagal iyo baaritaan dheeraada lagu sameynayo dhammaan hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay 7 dhammaan shirkadaha isgaarsiinta iyo adeegyada lacagaha mobilada mobile money service providers waxaa la farayaa inay diiwaangeliyaan macaamiishooda cusub ugu yaraanna waa in sawir iyo faraha laga hayo macmiil kasta loo furayo sim kaar cusub kuwa hore u qaata sim kaararka waa in dib loo diiwaangeliyo muddo aan ka badnayn 9-10 cisho gudahood oo ah sida waafaqsan qodobka 5aad sharciga ka hortaga lacag dhaqida iyo maalgelinta argagixisada qodobka 8aad dhammaan shirkadaha adeegyada lacagaha mobilada mobile money providers waa inay dhaqdhaqaaqyada maalinlaha ee macaamiisha uusan ka badan karin $300 ciddii fulin weysana lala tiigsan doono sharciga 9 dhammaan shirkadaha ganacsiga iyo adeegyada ganacsiyada yaryar ee dalka waa inay iska diiwaangeliyaan wasaaradaha ganacsiga iyo warshadaha iyo wasaaradaha hay-adaha kale shaqadooda khusayso muddo 16 cisho gudahooda ciddii isdiiwaangelin weyda ama la arko iyadoo ganacsi aan diiwaangashan ku jirta waxaa la horgeynayaa maxkamada qodobka 10aad una dambeeya dowladdu waxay la wareegaysaa si waafaqsan sharciga ka hortaga lacag dhaqida ee la dagaalanka maalgelinta argagixisada hanti kasta oo lala xiriiriyo qawaarishta isla markaana xayiraad safar ayay kusoo rogaysaa cid kasta oo xiriir la leh lacag dhaqista ama maalgelinta qawaarishta halkaasi aan uga eegahay ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada mahadsanid waaw asbuurkiisu fiican saaxiibe wadkeeshi samaa maa sha allah saax maxaad ku shubatay
waxaan ku shubtay xil ma furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa